بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو عبد الفتاح عبد اللهي كسو دواده برشده اساسيه لغه HTML5 ee lagu dhiso bogga. Hadaba course kan inta aan wadno waxaan leeyahay marka ugu horeysa magaca course ka oo ah برشده اساسيه HTML5. لغه course kan ku baxay waxa weeye Soomaali iyo English. Sababtan English ku adeegsan waxa waxaa jirta ereyo fara badan oo aan weli la erey bixin oo xagga IT-ga u badan. Marka labada luuqadood aan ku wadaynaa, Ingiriisku inta badan wuxuu ku dhisan yahay luuqadda, af Soomaaligana waynu ku sharxi doonaa. Qofka baraya luuqaddan waa anigu ah Cabdi Fatax Cabdillaahi. In ka badan 5 sano ayaan u deployment-ka ku dhex jiray. Marka haddana waxaan jeclaystay inaan dadka doonayo inay bartaan aan la sheergareeyo noocan loogu talagalay inay bartaan waa dadka bilowga ah ay doonayaan inay basic-ka bartaan sida loo dhiso bogga HTML-ka ah. Inta ay qaadanayso waxaa laga yaabaa course-ka inta wadi inay ka badato 2 saac iyo in ka badanba. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay haddaba? Waxaa lagaaga baahan yahay waxa la dhaho computer ina haysatid. Wax kale lagama baahna, computer, laptop ama desktop. Hadda Mac isticmaalaysid waa caadi. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay wax la dhaho text editor wax la dhaho, program code-ka wax lagaga bedelo oo lagu bedbedelo, dib ayaynu ku arki doonaa sida loogu duubo. Marka text editor leeyahay sida word barka oo kale ama word-ka maaha, oo program loogu talagalay in code-ka lagu edit kareeyo, notepad plus plus sublime text ama text mate waa isticmaali kartaa. Laakiin notepad waa ka Windows-ku ku yimaada default ahaan, asal ahaan ayuu ugu yimaadaa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay browser ayaa lagaaga baahan yahay. Browser-kaasi wuxuu noqon karaa kiya doontid Internet Explorer, Google Chrome iyo Safari, ama Opera uu noqon karaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Mozilla Firefox ama isticmaali kartaa, waana halkan hadeer aan ku soo qorin. Intaas ayaa lagaaga baahan yahay adiga si aad u baratid course-kan. Mid mid ayaynu u dul istaagi doonaa insha Allah. Haddaba waa maxay HTML ayaynu ku soo dhawaanaynaa? HTML waxaa loo soo gaabiyay Hypertext Markup Language, luuqaddan waa luuqadda ugu badan ee lagu sameeyo bogagga. Waxaa sameeyay in lagu magacaabo Bandersley dhammaadkii 1991-dii, laakiin markii dambe ayaa midan HTML2 version 2.0 ayaa la sii daayay oo xeerar standard iyo lagu sii daayay 1995-tii. Markii dambana HTML4 oo laga soo dhiraandhiriyay HTML-ka ayaa soo baxay dhammaadkii sanadkii 1999-kii. Version walba waxay laga soo dhiraandhiriyay tii hore.